information lambda ku haysa gacanta dambe ma garanayaan oo furashaga ay soo saar ma garanayo in hoos u dhacmo iyo kor u makay Cali Cabdullaahi Daahir gudoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland oo maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland kulankaas oo warbaahinta dibadda ka ahayd markuu soo dhamaaday waxa uu gudoomiyuhu warbaahinta faahfaahin ka siiyay kulanka iyo waxay ka wada hadleen isagoo geysta kalena warbaahintu ay su'aalo weydiisay gudoomiyaha kulan saaka waxaan la kulanay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay naga dhaxayso iminkana lagu jiro naqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023ka marka runtii haday tahay miisaaniyadda iyo haday tahay guud ahaan wada shaqaynteedu ahayd kalba inaannu uga xaal warrano shaqada baanka dhexe iyo halka wax marayaan ayuu baan iska wareysanay runtii si fiican kulan laba saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baan u yeelanay marka runtii intaas uu daarnaa kulankayaga saac maan maqal anigu meel ku yidhi dowlaha baanka samayn kari waayey hadii baa sax afar hay'ad ku jira gudoomiye oo sheegay hanti dhulka guud qaada golaha ka horreeya baanka dhexe waa hay'ad qaran oo madax banaan saaxiibna hay'adahan u gudbino waa la yaqaanaa waana ku gudbino en waxa jirtay gudoomiye in halka dollar uu gudoomiye hore kaga tagay 8400 imikana uu maray 8000 oo shil sixir bararka intaa leeg halkiisii miyaad ku hayn kari weyday gudoomiye hore kaaga tagay haddii aad waxba aad u guurnay gudoomiye information lambda ku haysa gacanta dambe ma garanayaan oo information ay soo saar ma garanayo in hoos u dhacmo iyo kor u makay waanigii ka jawaabay su-aashaydi u horeysa haydo wada shaqayntii guud ee naga dhexaysay iyo miisaaniyadda qaranka ee hortaala wada baanka dhexna qayb ka yahay 2023 miisaaniyadeeda iyo guud ahaan shaqada baanka dhexeenu hayno oo si joogta runtii guddida oo guddida dhaqaalaha annaguna dee dhaqaalaha qaranka qayb baan kanay marka cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa